taageerayaasha musharaxa golaha deegaanka degmada Gabile Cabdi Yuusuf Daahir Goole oo lambarkiisa codayntu yahay 103 ayaa isku soo bax ballaaran ka dhigay shaaraciyada iyo wadooyinka magaalada Alaybaday. Kumanaankan taageerayaasha oo xamaasada iyo jibadooda cirka isku shareertay ayaa musharax Cabdi Yuusuf Goole Cabdi Iid degta ku qaatay isla markaana ku soo gaaf wareegay wadooyinka magaalada Alaybaday. Intaa kadib kumanaankan taageerayaasha musharax Cabdi Yuusuf Goole Cabdi Iid ayaa iskugu soo biyooshubtay xafiiska musharaxa. Waxaynu leenahay dadku iskuma jiraan. Ninkii maanta la doortay ee waxba qaban waayey la dooran maayo, ninkii wax qabtayna waa loogu celinayaa. Marka waxaan leenahay ruug cadaadigii soo rogaal celi mar labaad Cabdi Iid ha ku guulaysto. Waxaan u baahanahay codka inaan ku hubsano ciddii wax qabanaysa. Codkeena inaan ku hubsano inuu inaga khasaarin ayaan u baahanahay. Waxaan u baahanahay Cabdi Iid wuxuu ka mid yahay dadkii la soo tijaabiyey ee tijaabada ka soo gudbay. Sidaa darteed waa in loo codeeyo oo codka la siiyaa. Ninkii dhacay shaqadiisa la garto baa la soo celiyaa. Waxqabadka la amadeeyay, waxqabadka soo dhaynsay noo soo abaabulay. Ha noolaan, ha noolaado. Marka waxa weeyaan waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkiisa. Degmada Alaybaday way aragtaa waxqabadka uu qabtay. Hadday waddada laamida tahay, hadday tahay waddada kale, waxa weeyaan waxa ku suntan maayar ku-xigeenka Cabdi Iid. Waxa weeyaan waa inaan soo saarnaa lambarkiisu waxa weeyaan ee loogu codaynayaa waa 103. Cabdi Iid nin cusub maaha, waa maayar ku-xigeenkii. Intuu halkaa Gabile inoo jooga baynu wax ka ahayn. Haddii ciyaar iskuulka Gabile taga Cabdi baa qaabili jiray. Haddii nin haddii dad xanuunsada Cabdi baa qaabili jiray. Qola umuu eegi jirin. Alaybaday wixii ka yimaada umid bay ahayd. Ballanteenu weeyaan 103 iyo codka. Maalinta codka haddii Ilaahay dhaado waa inaynu 103 kuwada hubsanaa. Ma ku hubsanay. Maanta maayar ku-xigeenka waad arkaysaa ree Alaybaday inayna ku kala hadhin hadday dumar yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin iyo hadday cuqaal yihiin iyo hadday odayaal yihiinba. Maayarka ayaynu maanta ku tartamaynaa, shalayna waxaanu ku tartamaynay maayar ku-xigeen bay ahayd. Maanta baritool haddii Ilaahay dhaado codka way ka muuqan doontaa. Murashax Cabdi Yuusuf Daahir Goole Cabdi Iid oo kumanaanka taageerayaasha ah halkaasi kala hadlay ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliland ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato, shacabka Soomaaliland ha noolaadaan, shacabka Soomaaliland ha noolaadaan, shacabka Alaybaday ha noolaadaan, shacabka Alaybaday ha noolaadaan, noolaado walaalayaal. Waxaynu gelaynaa tartankii doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Maanta waxaynu soo qabtimaynaa xafidin tartan, waxaynu soo qabtinaynaa olo-olihii aynu u lahayn ee xisbiga Wicid. Waa maalintii inoogu dambaysay olo-olaha ee aynu soo xidhayno. Waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha degmada Alaybaday sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee ay inoo soo dhoweeyeen ee ay waqtigooda qaaliga inoo hureen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiga abaal mariyo. Waxaan leeyahay cid kastoo maanta cadeeda u taagan, haddii Ilaahay yidhaahdo guulaysano, wanaag kasta oon qabanno insha Allah qaybteeda uu leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in hamiga iyo dareenka aynu leenahay aan guulaysano. Hadday khayr inoo leedahay inaan guulaysano, haddayna khayr inoo lahayn inaynu guulaysan. Odayaashii iyo waxgaradkii halkan ka hadlay ee sida qiimaha badan u hadlay ayaa hadalka inteedii badan dhammeeyey. Dabciga bini'aadamka ayaa ah wax badan oo aan sheegi lahayn, oo runtii kanaan qabtay iyo kanaan qabtay inta badan waa laga fiican yahay oo meeyihii dadka faanka jecel. Laakiin dadka ayaa sheegaya
oo iyaga ayaa ka markhaati kici doona maalinta codka ay ka muuqan doonta. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Gobonimo TV.